مظاهرات بلاران oo lagaga soo horjeedo hadal dhawaan ka soo yeedhay dalka Ingiriiska ayaa saaka ka dhacay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer dadweynaha aad u tiro badan oo ku dhawaaqay hal ku dhigi ay ku taageerayaan jiritaanka Somaliland iyo qaar ka dhana dawladda Ingiriiska ayaa isugu yimid fagaaraha khayriyada magaalada Burco waxa ka soo qayb galay soo baxan maamulka gobolka ka degmada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweynaha aad u tiro badan waxa halka kala hadlay dadweynaha gudoomiye ku xigeenka gudoomiyaha gobolka ana كسمها قدوميها محمد محمود يوسف وبحله دوقة دقمة برع محمد مراد كحجيكيس محمد حاضي تريها قيبته بوليس كمحمد فارح عثمان حجايها فريت دولته هوسي علي داره يوم مسؤولين عادوا تربضان ولما تذكر لين نبت جليدة سوماليلاند جارهان نبت جليدة كشرتا قبل كان تقدر وحينا عن بارين هذا الكي كسوي ريد الك إنجليزكا أو كتل ما بين كشرتا سوماليلاند حالة نبت جليدة الرع waxaan halkan ka salaamay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku xigeenka ayaga waxaan leeyahay labada mas'uul ee qaranka ugu sareeya dadkiina ayaa idin igmaday dadkiina ayaa idin doortay sidii la idin doortay baa imikana heegan la idin ku yahay danta qaranka idinka ayaa u xil saaran waanu idin taageersanahay waanu idin taabacsannahay si boqolkiiba boqol حموسيلايو وقت جاي مديرة وحرينتا سوماليلاند هرسن لوريتري ما نبي نور وروقامنا حلكي نودي بلو إننا وين كقرب تاجناي إننا وين كقرب تاجناي iyaguna qaar ka mid ah dadweynaha Burco ayaa ka hadlay dhacdadan maanta iyo waxa keenay inay banaanka u soo baxaan waxaan sheegayaa dawladdan Ingiriiska ay hadal ka soo yeedhay inaanu ahayn wax jira wadanka Soomaaliland uu yahay wadan nabada cid kastaan ay ogtahay taana waxa cadeyn kartaa sida lagu dhaxal noolaanayo nabadeeda waxaan leeyahay Ingiriiska ka noqo go'aankii aad dhawaan ku dhawaaqaysa sidaan dareenkayga u cabbo sidaan u saxaabirayna Soomaaliland tahay muqaddas maxaad ka soo horjeedaan waxaan ka soo horjeednaa hadalada Ingiriiska ku yiri Soomaaliland dadkiisu ka soo baxan Soomaaliland waxaan la Soomaaliland wadan nabada Ingiriiska waxaan sheegnaa inaan anagu u baahnayn iskula filanay waxaan u soo baxnay maanta midnimada Soomaaliland inay tahay muqaddas wanaagsan dalkayagu wadalan bilaad Ingiriis wax uga baahnay wadal fiican wadal nabadgelyo